ayaa ku adkaaday dagaalka Roble uu kula jiro ee dhinaca midowga Afrika. Ururka midowga Afrika ayaa ku gacanseeray go'aankii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble dalka uu kaga eryay wakiilkii gaarka ah ee ururka u qaabilsanaa Soomaaliya, Ambassador Francisca Madeira. Gudoomiyaha guddiga midowga Afrika Muuse Faki Muhammad ayaa taasi beddelkeeda sheegay inay qaadanayaan go'aanka madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee ah in dalka aan laga erinin danjiri Francisca Madeira, sidaa daraaddeedna uu sii joogi doono. Gudoomiyaha guddiga midowga Afrika waxa uu walaac ka muujinayaa war saxaafadeed uu dhowaan soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan maqaamka wakiilka gaarka ah ee ururka ee Soomaaliya Francisca Madeira, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay gudoomiyaha midowga Afrika Muuse Faki Muhammad. Arrintan la xiriirta gudoomiyuhu waxa uu si mahadnaq leh u xusayaa warqad rasmiga ah ee ku taariikhaysan 7 Abriil 2022 ee madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed uu kaga xumaaday soo saarista war saxaafadeedka kor ku xusan, isagoo caddeynaya in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay sii wado xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexaysa danjira Madeira gaar ahaan, iyo guud ahaanba ee howlgalka cusub ee midowga Afrika ee ku meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS, ayuu ku yiri gudoomiyaha midowga Afrika Muuse Faki war saxaafadeedkan uu soo saaray. Muuse Faki Muhammad ayaa intaasi ku daray in kalsoonida iyo aaminaadda buuxda uu ku qabo wakiilka gaarka ee midowga Afrika ee Soomaaliya danjira Madeira uuna sii wadan doono shaqadiisa. Go'aanka midowga Afrika ayaa waxa uu dhabarjab siyaasadeed oo weyn uu ku yahay ra'iisul wasaare Roble mana cadda tallaabada xigta ee uu qaadi doono iyo sida uu danjira Madeira ugu soo noqon doono gudaha dalka maadaama uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaa xusid mudan inay jirto xogo iyo ilo diblomaasiyadeed oo heshay libaaxyada geeska oo sheegaya in ururka uu aqbalay go'aanka Roble, taas oo hadda u muuqata mid aan sax ahayn, waxaana ka xumaaday in raali gelin buuxda laga siiyo arrintan ayaa laga soo xigtay diblomaasi sare oo ka tirsan qaybta midowga Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, kaas oo sheegay in Roble xilligan looga fadhiyo raali gelin degdeg ah. Waxay u muuqataa in Roble looga adkaaday dagaalka midowga Afrika, iyo erintii Muuse Faki oo ah gudoomiyaha midowga Afrika ayaa markan dhinac u riday labadii warqad ee iska soo horjeeday ee ka soo kala baxda xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha dalka. Farmaajo ayaa u muuqda mid taageerada uu ku dhex leeyahay midowga Afrika weli ay sii jirto, waxaase la rumaysan yahay in dhinaca Roble ay ka gaabiyeen in ay u raadiyaan taageero go'aankii ay dalka kaga eryeen Ambassador Francisca Madeira oo ay ku guul dareysteen. Waxa la aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu weli u haysto garba siyaasadeed xooggan oo dhinaca midowga Afrika, suurtagalna ay tahay in qorshayaal dhowr ah oo xafiiska Roble